qofka dawladda ku dhex jira ee dunuubta qaybka noqonaya waa ka dambi weeyahay qofka banaanka jooga ee isagu qaybta ka marka taasna waxa laga rabaa inaynu u soo wada jeesano oo aynu ka shaqeyno oo aynu haydeena een ka dhigno cidda ku dhex dhumanaysa ee magacii dawladnimada iyo magacii hay'adaha iyo sharafkii qofka Soomaaliga ah dilaya inuu noqdo horta ka koobaad ee talaabada koobaad laga qaado kumanaan iyo boqolaal dhalinyar oo wiilal iyo gabdhale oo Soomaaliyeed ayaa maalin walba waxay dhibana u yihiin oo mustaqbalkooda u baaba'a arrimaha inuu halkan joogo xanuunkeeda ayay leedahay in mustaqbalkaagii qof ka dhalinyaradii wax weeye waa mustaqbalka dalka isaga haddii markaa la ilaalin waayo dalkii iyo mustaqbalkaagii iyo horumarkiisii midna maad ilaalin waxa hanti ku ah dadkaad haysato dadkaasina waxa weeye waa dhalinyarada waxa muhiimka marka runtii waxa iyaduna aan wax la dafiri karina brotokollada ama xeer nidaamiyaasha xeerka nidaaminaya waxaba ay ka hadlayaan waa ka ganacsiga hubka sharci darada ee iskaga gudbaya ee dalalka ama qaaradaha taasna waxaynu ognahay inay tahay dhibaato weyn oo Soomaaliya ka jirta maanta maadaama ay dowladnimada nugushahay oo ay adag tahay inaynu weli xuduudaheennii oo dhan inaynu amnigooda sugno waxaynu isla yaqiinsanay inay meel walba hub uu inaga soo galo imise qof oo Soomaaliyeed ayaa hubka sharci darrada dalkeenna ku soo gala u dhinta maalin walba imise beelood baa maalin walba isku dila waxa iyaduna ka mid ah dembiyada abaabulin ee xuduudaha iskaga gudba argagixisada imise argagixiso oo ajaaniba oo aan soomaaliba ahayn bal kuwa soomaaliya soomaalida aynu laba tacaale ayaa inooga soo gudba xuduudaha inooga soo gudba oo halkan inagu qarxiyo inagu dhibaatiyo maalin walba boqolaal inaga dila waxaa ka mid a lacag dhaqista iska dhaaf lacagtii ay naga ururiyeen ay dadkeenna masaakiinta baada ay kaga qaadeen iyo xoogga argagixisadu ayaa waxay ku maalgeliyeen argagixisada dalalka kale ka jira marka yacnii waxay idin tusaysaa dhammaan arrimaha uu ka hadlayo xeerkan ama heshiiskan caalamiga ah ee xeerarkeenna maanta ka mid noqday inay yihiin waxyaabaha innaga dhibaatada gaarka ah dhammaantood inagu haya keligeen markaa inaynu la dagaalanno oo aynu ka guulaysano waa adag tahay waxaynu u baahannahay taageerada iyo iskaashiga ummadaha kale ee aynu wadaagno ama xuduud aynu la wadaagno ama haynaga durugsanadaan oo haynaga fogaadaan waxay taasi markaa inaga kaalmaynaysaa in gacmo wadajir bay wax ku gooyaane innaga iyo ummadaha kale saamaynta inagu wada leedahay inaynu si midaysan uga shaqayno iskaga kaashano sidee ayaynu uga cidhib tiri karnaa oo aynu dadkeenna uga baabaadin karnaa dunuubta halkan aynu kaga hadleyno waxay keenaysaa in la sameeyo investigation ama baaritaano wadajir ah inaynu ka kaalmaysano dadka inooga aqoonta iyo waayo aragnimada badan baaridda waxay keenaysaa inay fududaato in laynoo soo celiyo dembiilayaasha dembiyada noocan oo kala gala waxay keenaysaa inaynu inagu iska mustaafurno inu iska dirno kuwa ajaanibta ee dalkeenna dembiyada ku gelaya waxay keenaysaa inaynu ilaalinno xuquuqda dadkeenna nugul ay ugu mudan yihiin haweenkeenna iyo dhallinyaradeenna iyo caruurteennu oo runtii ah kuwa ugu nuglay dembiyadana saameeyaan waxaan isleeyahay markaa xeeraalyaha iyo odayaashii hore wasiiradaha si fiican uga hadlay faa'iido aad iyo aad iyo aad u weyn ayuu inoo leeyahay xeerkani waxaa kale keenaysaa tayeynta hay'adaheenna dawliga ah si looga kaalmeeyo inay la dagaalamaan heshiiska ay dembiyadan markaa mas-uuliyaddeenna saaran maxay tahay maadaama aynu saxeexnay aynu hanaankii u baahnaay oo dhan marinay aynu maantana u wada joogno saxeexiisii waxaa laynaga rabaa hirgelintiisii iyo fulintiisii hirgelintiisa iyo fulintiisuna waxa weeye waa mas-uuliyad wadareed aynu dhammaanteen wada leenahay mas-uuliyad wadareedka waxaa la rabaa hay'ad kasta iyo qof kasta inuu kaalintiisa iyo doorkiisa ka qaato waxaynu rabnaa inaynu sida wasiirka cadaaladda iyo arrimaha dastuurka ee wacyiga iyo ogaanshaha ummaddeennu ay u leeyihiin inaynu kor u qaadno oo aynu kobcino inagoo kaashanaynaa hay'adaha inoogu shaqadale wasaaradda warfaafintu ugu mudan tahay iyo wasaaradda diinta iyo awqaafta iyadana laga rabo inay kaalin muhiima ka ciyaarto runtii
مركز مسؤولية داس أيارنتي دمانتين إن سارن إن نوجن تنو أو نقعما إسكو قبصنو وحيدنا مدن سيدي وهذا وصير في خالك كهالي يعني قبضة عسير طريقة أي مرتي إن باصبور كي مال ملوجس وسارو في سيدي أي دقيقة كوهشو ديار دي أي سيف ودور راعو معنيه روح ويه ضد دوهاي ده الدولة ده كل حجرة أي قيبك يا سهل كرا باصبور كسؤال مركز مانت سعادة ودلبتو ورحدات مانت دلبتو حلقة يا بورقة ديار سليب كيرين لوجس وقرا واحد صورنا تهدي سمر شنيه توين كده وسيد عادي جا een sidaan ugu heli karaa qof ugu heli karaa maanta qof miskiin oo suuq iska joogo inta immigration ka tago een oo liba uga baahantay inuu dawladdi hoosto tago dhalashadii sugnaanta uu soo helo oo CID uu tago warqadii dambilaanta uu soo helo immigration ki uu tago queue uu galo oo kadib maaragtay sawirkii laga qaado ugu yaraan 20 cisho qofkii ku qaadata marka waxaynu baahanahay gacmo daahira ba wax daahiriye horta dhaxdeen inaynu daahiran inaynu dhig u lahaano inaynu dhug u lahaano hay'adaha dhaxdeeda way qofka dawladda ku dhax jira ee dunuubta qayb ka noqonaya waa ka dambi weeyahay qofka banaanka jooga ee isagu qaybta ka marka taasna waxa laga rabaa inaynu u soo wada jeesano oo aynu ka shaqeyno oo aynu hay'adaha een ka dhigno cid ku dhax dhumanaysa ee magaci dawladnimada iyo magaci hay'adaha iyo sharafkii qofka Soomaaliga ah dilaya inu noqdo horta ka koobaad ee talaabada koobaad laga qaado marka insha Allah taala hawl fiican bay noo qabsoontay hawshaana fulinteed iyo gooyno wada taala aynu guntano sidii aynu hirgelin lahayn dhamaantiina aad iyo aad baad mahadsantihiin assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh magacaygu waa Nasteexa Yasiin waxa kursooyin badan ka qaataa platformka Udemy kursooyinka aad qaato waxa kamid ah kuwa la xariira habka ganacsiga suuqyada caalamka marka koorsooyinka iibsanaayo Udemy waxaan adeegsadaa Mastercardka My Bank oo ii sahlan in aan caalamka wax ka barto anigoo jooga gurigeega, xafiiskeega ama maraajidka My Bank Mastercard markasta email kasta